madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliic ayaa xadhigga ka jaray dhaambiyoodka Xunbaweyne. Dhaambiyoodkan ayaa waxaa Soomaaliland ka caawiyay hirgelintiisa dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne ku xigeenka ayaa waxaa ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa waxay soo kormeeray qaybaha kala duwan ee dhaamkani. Intaasi kadib waxa uu madaxweyne ku xigeenka ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu daafuray ceelbiyoodkani, waxaana ka soo qayb galay oo madaxweyne ku xigeenka ku wehelinayay xubno ka tirsan wasiiradiisa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ucid Injineer Faisal Cali Waraabe, siyaasiin madax dhaqameed iyo waxgaradka gobolkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay injineeradii dhisa iyo mas-uuliyiinta shirkadii qandaraaska qaadatay. Daraasad buuxda la sameeyey ee lagu xisaabtamay daadadkii soo rogman jiray boqolkii sannadood ee ugu dambeeyey waddankeenan ayaa la gartay halka keliya iska xijin karta ee ugu habboon inay meesha yara dhuuban ayaa loo gartay. Waa meel yaro aada u dhuuban oo dooxu ka dhuubto. Xaggeedii dambena waxaa ku yaala dhulka oo dhan goblan iyo hareeraha buuraaba dhagaxa madow. Dhagaxa madow iska xijin kara biyaha xooggooda. It's a wonderful project, but it is really a grain of sand. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a golaha wasiirada Soomaaliland. Meelkan himiladiisa iyo higsigiisa iyo qorshihiisu waxa uu ka yimi madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Waxaan dowladda Imaaraadka ula tagnay inay dhaamam noo qodaan. Waxay ogolaadeen laba dhaam, dhaamkan Xunbaweyne iyo dhaamkan xigi doono laga dhisi doono magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxay ahayd tijaabo in la qaado sida biyaha loo qaban karo. Waxa xukuumaddu aanu wadnaa qorshe qaran oo shan sannadood ah. Qorshaha waxaan soo saaraynaa bisha dhow ee May. Xukuumadda xisbiga kulmiye waxay samaysay qorshe qaran oo hore. Nolosha qorshe u baahan tahay, qaranna qorshe u baahan yahay. Qorshaanu qaranka u sameynay shan sannadood ah oo aan hore u jirin. Wax badan baa ka xaqiiqoobay. Waa qorshaha xaqiijiyay horumarka maanta muuqda. Waa qorshaha xaqiijiyay maalgashiga weyi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo. Qorshahan maanta aanu wadno waxa uu salka ku hayaa shanta sano ee soo socda Soomaaliland. Waxa aynu ka qaban doono sagaal sektor oo kala duwan. Waxaanu wadnaa dalkan oo xoog saaraynaa inaanu biyihiisa xidhno, inaanu dhaamam samayno, inaanu ceel dhaadheer ka qodno. Waanu qorshaha aanu ku darray. Waxaanu doonaynaa in loo dhaqo xoolaha si qaabka maanta ay u dhaqan yihiin ka duwan, in wax loo beerto qaabkeenu wax beerano qaab ka duwan. Shacbiga Soomaalina waxaanu ka doonaynaa ka codsanaynaa inugu garab galaan, inaanay dhegta u dhigin kuwa nashuushadaynaya horumarka, nabadda iyo wanaagga. Weeyaan dhulkan aad arkaysaan waad aragteen oo dhul baynu imika soo soconay, aynu soo maraynay. Dhulkaan waad arkaysaan oo dhirtu aad bay ugu yarayd. Intaa waan eegaayay, dhirtu aad iyo aad iyo aad bay ugu yarayd. Waxaynu doonaynaa biyaha maanta la xidhay inaynu kaga faa'iidaysano sidii loo beeri lahaa, dhirtii loo soo celin lahaa, loo beeri lahaa. Gabagabadii waxaa si wada jira madashani u soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ucid Injineer Faisal Cali Waraabe iyo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliic. Mashruucan waanu hambalyeynaynaa hay-adda Khalifa Foundation iyo injineerada howlgeliyaba. Waxaan leenahay hambalyo hambalyo ilaahay ka jisa ay siiyo. Magaa waan soo dhaweynaynaa alxamdulilah rabbil caalamiin. Dee Imaaraadka u mahadnaqaynaa. waxaaba fiican malaa inay noqono tii Imaaraadkii sideedaad waa toddobe tii sideedaad inay noqonaa la qaatay iyo ay nuga dhowxa maray. Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin aynu guddoomayno deeq aad u qiimo badan oo inooga timiday walaalaheenna dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Saayid Sheekh Khaliifa bin Saayid Al Nahyaan iyo walaalihiisa hawsha hareeraha la haya iyo hay-adda lasoo marshay dhaqaalaha ee Khaliifa Foundation oo dhammaantood runtii hawshani si hagar la'aana inoogu soo gudbiyey. Waxayna qiimaha weyn maanta noo tahay waxa weeyaan biyo xireenkii koowaad ee maanta Soomaaliland laga sameeyo. Mubaarak Fuad, Dhagcade, Muqbahiya Hasab, Hargeysa.